gabadha layado hukri wasiiradda iyaduna intay qaban karaswanla qabatay rag badan oo kal jira iyo dumar badankalea shaqeey lakiin saddexda qof waaa u xusuustay waxay qabtee waxlama ilaawana waa munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha dugsiga hoyga ah ee ku yaalla degmada xaaxi ee gobolka daadmarheedh waxaana munaasibadan xadigga lagaga jarayey dayrka dugsigaasi boodhanka ah oo dugsigan hoyga ah markii hore ka dhinnaa oo hadda lagu soo daray dayrkaasi oo cabbarkiisu ka kooban yahay kun saddex boqol iyo sagaal iyo toban mitir kaasi oo ay dhismihiisa ku deeqeen dad muxsiniin ahii xukuumadda somalilanna ay qayb ka tahay munaasibaddan xadhigga lagaga jarayey dayrka lagu soo kordhiyey dugsiga hoyga ah ee xaaxi waxaa ka soo qayb galay guddida gacanta ku haysa dugsigani ee sumbul maamulka gobolka daadmadheedh waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo deegaankaasi ah ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey dhammaystirka xayndaabka dugsigan hoyga ah guddoomiyaha guddida maamusha dugsigan hoyga ah cabdiraxmaan cismaan aadan cabdiraxmaan sagal iyo maxamuud aadan diiriye oo isaguna ka mid a guddida maamusha dugsigani waxaan kaloo mahadnaqayaa ciddii maal gelisay gidaarkan derbigan imaka aynu furayno ma hawl yaraa runtii cidda gelisayna waxa ugu

addha aasidaa ka muuqata dayra waxanu dhina aba qabodlaba goorbaynu kala dhisnay qaybtan hore wajahada oo cabirkeedu dhanyahay laba boqol iyo sagaal iyo todobaatan mitirya wanu ori o marhoreudiqaybtadamba waanudhia كنت بكرني يعني أسبوعين ده في بودا ماضي لبوي كهر ملها وها عبر كذا إذن أها كن إيو صدنا يا سجال متر صد حباق بعض يعني الضحى أن كن يو صدنا يا سجال متر قبعد أن وها يضلا بقول تدوات أن يسديد اسمها الدير هو حوي أن كن يو بغل ح سجال يا متر كن يو إيه صد ح بقول إيه سجال يا إيه متر وحلي يو صد ح الباب ووين كنا ينتاجنا هاي mid dhinaca galbeed ku yaalla iyo mid dhinaca galbeedee dambe ku yaallo asagana xagga beerta looga baxo saddexdaalbaa buu leeyahay culimo mas-uuliyiin iyo waxgarad kale oo iyaguna ka mid a guddida iyo waxgaradka boodhankan ayaa dhinacooda iyaguna halkaasi dadkii ka soo qeyb qaatay dhismaha xayndaabkani uga mahad celiyey waaa joognaa boodhanki xaaxi wxaan xadig ka jaraynaa dayrkii weynaa boodhanka oo dhammaystirma alamdullahi rabilcaalamiin

sheeka ilaahiy subxaana wataaala ha xafido xanuun biy nagaga maqan yahay waxa weye marka ugu dambey nairobi uu joogey sheekh wxu wae dhulkaa intuu soo maray miigaa lagu dayacan yahay ayuu u damqaday magaalooyinkii uu soo maray sheekho ee uu ku soo arkay ubadka dayacan maanta macalimiin baa keyinku halkan ka baxay waxbay ka dhigayaan dad bay soo saarayan awaxaanuga baryasun wamadgudoomiye kuxigeenka gobolka daadmareed gudoomiyaha waxbarashada culimada iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna halkaasi hadalo iska daba maray cid walayba waxaad ka soo qayb gashaa ninka toban kursahaya iyo shan miis waa loo baahan yahy oo ishuulka waa u baahan yahay wax kaleba iska daa wasaaradda waxbarashada waxa aan leeyahay ka gobol ahaan ka dawlad hoose ahaan

أما أورور كان قاعدة تكوها يدوك سيغن سنبول دادا الفرابادان أولينا عاوح برشادا أرضايدا أيي جليين تعابهان إيا فكر هادهان إيا دينا عكستب أن أرضايا كسوبحا و أرضي قيام أخلاقيات كو دي سنيهين وح برشادي سنائي دي سنتاي وحا حسود وأن لإلوبي كارين دوك سيادو هو صدحي أي دالك سنتك imtixaankii u dambeeyey ee shahaadig ahaa ee laga qaaday dee wuxuu ka mid ahaa ten tobis tobanka ugu horreeya ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka sheekh musacabdi ka mid buu ahaade iskuulku baahiyaadkiisa hadday biyo noqoto iyo hadday waxtar kale noqotoba inaanu diyaar la nahay afarytaa saacadoodba oo aanaan waxba ka agranayn inta itaalka ayagaa runtii anugu ni qof alau kaga qayb aa wamiairay haqaalhan sannadood boo dhana